waxaa xalay xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee boliiska soomaaliyeed lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay guud ahaan tartanadii kala duwanaa ee bisha barakaysan ee ramadaan ka socday xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee buliiska soomaaliyeed kuwaasoo loo qabanayay caruurta agoonta ah munaasabada ayaa sidoo kale lagu sogotinayay ciyaartooda xulka qaranka gabdhaha ee dhanka kubadda gacanta kuwaasoo afar kami laga xulay xerada barbaarinta caruurta agoonta ee buliiska soomaaliyeed dhowaanah ay u amubixi doonaan dalka tanzaaniya halkaasi ay kaa qaybgalayaan koob ka bilaabanaya munaasabaddao lagu qabtay isla xarunta barbaarinta caruurta agoonta ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay xiriirka kubadda gacanta xubno ka mid ah wasaaradda ciyaaraha edhallinyaerada xukuumadda soomaaliya martisharaf kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoodii hore ee dhanka kubadda gacanta ugu horeyn taliyaa xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee boliiska soomaaliya jaraan cali xirsi bare cali gaab ayaa sheegay in ciyaaraha ay muhiim u yihiin caruurta agoonta ah isla markaasna ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan si u noqdaan caruur ka dhisan dhan walba sidoo kale taliyaha ayaa hambari u diray ciyaartooyda gabdhaha ee dhanka kubadda gacanta ee dhowaan ka ambixi doona dalka isaguo u rajeeyay guul dadku siday waagi ahaan jireen ma aha wasaaradda iyo hogaanka iyo xiriirada anaa u tegay oo raadsaday cunuga hadduu badar cuno galaaskana u aado mushkilad kalaa ku imaan karta ama maskaxo ahaato ama mid jirada ahaato waxaa qasaba inaad la cuskatid inaad garoneyshid inaad cayaar la baro in bulshada dhexgalkeeda la baro

saaciid maxamed xasan agaasimaha dhanka sboortiska ee wasaaradda ciyaaraha ee hallinyarada xukuumadda soomaaliya ayaa isna dhankiisa bogaadin u diray gabdhaha xulka qaranka dalkeen soomaaliya ee dhanka kubadda gacanta ee dhowaan kama bixi doona dalka isagoo dhanka kale bogaadin u jeediyey taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee boliiska soomaaliyeed shaqada wanaagsan uu ka qabtay xarunta guud ahaan tartanadii kala duwanaa ee kasodo xarunta sida loo soo gebagebeeyey iyadoo tartamadaasi ay iskuu jireen dhanka waxbarashada ee aqoon korarsiga ee lagu mamuusaya bisha barakeysan ee ramadaan iyo sidoo kale tartanka kubadda cagta ee loo qabanaya caruurta agoonta ah waxaa sharaf weyn inoo ah inaan caawa kasoo qayb galno xafladda munaasabadda sagootinta ciyaartooyda xulka qaranka ee under iyo waxaan haddana si gaara ugu mahad celinayaa xiriirka soomaaliyeed ee kubadda gacanta oo runtii aan dhihi karo waxa uu ka mid yahay xiriirada ugu horeeya dalka oo mar walbaba dhiirogeliyay ciyaartooyda maamulada isboortiga xiriirada naadiyada kala duwan waxaan kalooo hortiina aan ku caddaynayaa taliyaha xaruntan barbaarinta ciidamada booliiska walaalkay cali runtii dhowr iyo toban sano ka hor ayaan iskula jirnay arrimaha sboortiga cali xirsi bare ma aha nin dhowaanadan ama xilliga hadda aan joogno oo ciyaaraha ku soo biiray ma aha dhowr iyo toban sana ilaa iyo labaatan sano ka hor wuxuu ka mid ahaa maamulkai sboortiga dalka ee soo maray waana kaga mahad celinaynaa xilka oo u hayo ummadda iyo shacabka soomaaliyeed oo aan ku faraxsanahay caruurtan quruxda badan leh barbaarintooda inuu qayb muhiima oo ka qaato xarunta agoonta ciidanka buliiska soomaaliyeed ayaa waxaa ku xaraysan caruur ku dhow ilaahi afar boqol kuwaasi oo waxna ku barta sidoo kalena lagu xanaaneeyo waxaana bisha barakeysan ee ramadaan sanad kasta lagu qabta xarunta tartanna kala duwan iyadoona sanadkan ay tartamada y ahayeen kuwa xiso badan waxaana dhanka waxbarashada tartankii aqoonta ee bisha ee sanadkan la qabtay waxaa ku guuleystay fasalka saddexaad ee dugsiga hoose isagoo kama dambeystii ka adkaaday galaaska toddobaad ee dugsiga dhexe halka dhanka kubadda cagta uay ku guuleysteen kooxdii ku ciyaareysay magaca jaamacadda dincadde ee ka dhisan xarunta barbaarinta caruurta agoonta boliiska soomaaliyeed fiinaalkiina ay ka qaadeen kooxda ku ciyaareysay magaca janaal mukhtaar xanad maxamed karaama warbaahinta qaranka muqdisho